abaahda macallimiinta wax ka dhiga dugsiyada gobolka Togdheer oo warbaahinta kula hadlay magaalada Bur ee gobolka Togdheer ayaa ka hadlay xariiqa macallin Maxamuud Sheikh Hassan Sheikh Guuleed oo ka mid ah abaahda macallimiinta gobolka Togdheer halkaasii oo labadii bilood ee la soo dhaafay ku xidhnaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland iyadoo oo markii la xidhay laga qabtay magaalada Bur oo barayaashan oo soo saaray war murtiyeed waxay ku tilmaameen xariiqaasi mid aan sharci ahayn isla markaana ka hor imanaya xurriyadul qowlka macallin Umar Maxamuud Samatar ayaana warbaahinta u akhriyay war murtiyeedka ay soo saareen iyadoo ay dhanka kalena ay halkaas ka hadleen qaar ka mid ah macallimiinta gobolka Togdheer isla markaana fariimo codsi ah u diray madaxweynaha Soomaaliland iyo sidoo kale hay'adaha ay khusayso waxaana ay ugu baaqeen in si degdeg ah loo sii daayo macallinkaasi anagoo ah macallimiinta gobolka Togdheer waxaanu halkan ku soo gudbinaynaa baaq codsi ah oo ku socda madaxda garsoorka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo madaxweynaha qaranka ee baaqaygan waxa uu daaran yahay macallin Maxamuud Sheikh Xasan Guuleed oo muddo 2 bilood ah ku xidhan ee jeelka weyn ee Hargeysa baaqaygu waxa uu dhigan yahay sidatan waxa 29kii bishii 20aad ee 2023 laga soo xidhay bartamaha magaalada Burco Maxamuud waxaana isla maalintiiba loo gudbiyay Hargeysa oo ilaa hadda ku xidhan yahay muddadaasi 2 bilood ah waxa aanu sugeynay bal waxa uu noqon doono iyo sida uu noqon doono kiiska uu galay macallinkaasi hadaba anagu oo dheereyn dhowrayna xeerarka iyo dastuurka dalka uu yaalo waxa aanu soo saarayna baaqan codsi ah oo ku socda bahda garsoorka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo madaxweynaha qaranka Soomaaliland madaxweyne Muuse Biixi Cabdi anagoo cuskeynayna qodobada 29aad ee dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland ka hadlaya xaqa iyo xurriyadda muwaadiniinta farqadihiisa kala ah 1-2-3 sidoo kale qodobka 26aad ee ka hadlaya xurriyadda muwaadiniinta iyo xeerarka caalamiga ah ee ku taxaluqa xuquuqda insaanka haddii aanu hayn macallimiinta jamhuuriyadda Soomaaliland waxaanu si sharaf leh ugu codsanaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland maadaama aanu jirin wax faldambiyeed ah oo maxkamad horteed kaga cadaaday ee macallinka muddada 20 maalmood ah waxaanu ku codsanaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo madaxda qaranku inay soo daayaan macallinka ay xurriyadiisa siiyaan ee macallinkaasi waxa uu muddo dheer oo 25 sano ka badan kasoo shaqeynayay ee gobolka Togdheer oo waxbarayay caruurta isaga oo muddadaas macallin ka noqday heerarka kala duwan ee waxbarashada ee gobolka Togdheer ee ilaa uu ka gaaray macallin heer ee jaamacadeed hadaba sida nagu maqaala ah ee la sheegay waxaa la horgeeyay macallinka ee maxkamadda militariga oo dabcan noola muuqata inay san fiicneyn in qof shacab ah maxkamad militari la geeyo xitaa haddii uu dambi galo maadaama uu qof shibila yahay mar labaad iyo mar saddexaad waxaanu si xushmad leh uga codsanaynaa madaxda qaranka in macallinkaas xorriyadiisa loo soo celiyo waxaan isugu nimid oo nahay haweenta macallimiinta gobolka Togdheer degmada Burco waxaan isugu nimid macallin laga mid ah Maxamuud Sheikh Xasan Guuleed oo muddo 2 bilood ku xidhan magaalada Hargeysa inaannu madaxweynaha qaranka bahda garsoorka wasiirka cadaaladda iyo cid kasto ay khusayso inaan arrintaa ka codsanno macallinkaasoo muddo 25 sano ka badan ka shaqeynayay degmada Burco aan xorriyadiisa loo soo celiyo ka macallin ahaan annagoo dhowrayna xeerarka wadanka ku yaala muddada 2 bilood aan sugeynay maadaama dad aqoon yahana oo aan sida dad kale iska degdegaynin waxaan intaa u sugeynay bal waxa lagu soo eedeeyo maadaama muddo xidhnaa waxaan rajaynaynaa insha Allah inaga aqbali doontaan maadaama nahay aqoon yahanka gobolka laga yaabo macallinkaasi dad badan inay awood ku aflaxeen waxa weeyaan cilmigiisii maadaama diinta sharciga dhigayay maadaama dhigayay maadiga dhigayay maadaama waa maamulo soo noqday maadaama uu inta arurta Soomaaliland wax barayay dadkii wax soo baray inay ka aflaxeen ay laamaha dawladda iyo kuwa kale ee barafadkaaba ka wada shaqeeyaan sida macallimiintu hore sheegeen kulli waxaan isugu nimid un codsiga aanu bahda garsoor ka codsanayno un macallinka arrinkiisa hoos loo eego saddex arrin baan nagu codsanayna ehelkiisi annaga oo la dareen ah marka labaadna la dareen ah ubadkii waxbarayay marka saddexaadna kulli la dareen ah rabadaana waa soo dhowdahay wuxuu ahaa sheekh tukiye masaajida mid ka mid ah oo anigu waxaan ku bartay ugu horreeyay masjid uuna tukanayay taraawiix aan ku bartay marka kulli rabadaana waa soo dhowdahay ee masaajidada inuu soo daayo oo dadkii uu tukiyo anigu waan ka mid ahaa anna waa idin salaamayaa codsigaana waxaan rajaynayaa إن شاء الله إن نظام كيدود لقاق بلدونان يالي عقد علي سان تي في برعو